شركه اللي يراها هكتر وعاملينها شركه اللي قال لي يا مرايكن وما هن هوي شغاله بحث كما له هاولو واحد جرت هذا كهر مركي هاودن لو كسو وريجي هاودن وقت بدن بينا مقني سيده لو اوكسيون هي مركه وها او اروريا وها لي يراها اير نافيجيشن كفيه ددك ديالادها ودمده كرمره lacagahooda waxay heshiis ku yihiin hay'ad la yiraahdo IATA International ayaa aruurisa marka waxa jira marka hay'adaha sayadda IATA diyaarado ama shirkado aysan ka soo aruurin u suurtoobayeen inay ka soo aruuriso marka wadamada wadankaasi marka lacagtaas taala oo wadankaas uu ku leeyahay diyaaradahaas in sidii loo heli lahaa wadanku asaga u madax banaan siduu ama company private house kureysto ama cid kale ha u kureysto asaga laakiin lacagtaas sidii loogu raadin lahaa hay'ad waxa jira marka howl ka socotay oo gudiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadda iyo kulli isla socod la yiri ana raaso cadeeyo la yiri Soomaaliya lacag inay ka maqan tahay aysan ayata hay'adda caalamiga ah u aruurisa wadamada lamaanta lacagta wareysa aysan suurtoobayeen inay aruuriso marka in lacagtaas in la yiraahdo loo raadiyo qaab sidii loo heli lahaa company private oo lacagtaas asagu aruurin kara oo raadiya marka qorshe ku jiro aha marka dhowr kambani oo soo dalbaday asoo xataa ma soo dalbanay laakiin way interest bay ku ahaayeen in maxaa la yiraahdaa shaqadaas ay u qaban karaan Soomaaliya ay u sameyn karaan ayuu kamid aha maahan laakiin waxa wax Soomaali quseeyay in hawlahaada quseeyay maahan wax ka quseeyayna ma jirin marka qofku marka waraabo dadku rabaan inay wax aysan ayagu aysan aqoon ama ka soo sameeyna ama aqoon daraha ka ahaatee ay rabaan dadka inay ku marin habaabiyaan wax kasta isku soo qasaayaan marka shirkada yiraahdo factor oo company yaro baray fadaho asagu qaabilsan maxaa la yiraahdaa sidii bailiffski lagu talagalay inuu debt collector inuu deymanka dadku leeyihiin inuu u soo aruuriyo oo u shaqeeyo oo deymanka cid lagu leeyahay deynta lagu leeyahay uu uga soo aruuriyo aqoondarada jirta waxa la yiraahdaa in la yiraahdo company hawo Soomaaliya lagu wareerinayo marka qofkii waxaas asagu ka dambeeyo oo waxaas qorayo dadka u sheegayay asagu inuu been sheegay waa ogyahay ama ha garto oo wuxuu san garanayaa ka ahaato ama been ugu talagalay ha ahaatee laakiin dadka rumaysanaya ayaa ka sii daran oo kaliita waxa la yiraahdaa waxa waxa moogtay waxa in la miisaamo waxa suuqa la galiyo hawshan kale oo la leeyahay maxa la yiraahdaa upgrade ka waa sax anagu markaan hawadan la wareegaynay class G waxa la yiraahdaa joogtay waa dareemi kartaa marka aad cusub tahay oo waxa lagu wareejinayo meesha ugu hooseysa base ka ayad baad taagantahay marka waxa la rabaa marka base kaagaas waligaa ma fadhinaysid waxa la rabaa inaad horumar gaartid oo maxa la yiraahdaa qalabka uu ku casriyoobo tababaran shaqaale loo sameeyo shaqaale uu bato maad ka koreys waan loo socdaa marka dadka leh ka xun oo leh upgrade ka ay ka dhigayo waxun ka dhigayo upgrade ba Soomaaliya loo wadaa iyo waxba loo sameynaya waa mugtay waa dad raba inaan maxaa la yiraahdaa meel hoose joogno oo aan dhaqaaqin oo aan kor u socon anagana waxaan rabnaa airport-rada inay noqdaan airport caalami ah la tartami kara hawadu inay noqoto hawo caalami ah isku dadku isku soo halayn karaan maxaa la yiraahdaa shirkada badan oo diyaarad doon isku soo halayn karaan oo iimaan karaan marka waa nasiib darro maanta marka dad Soomaaliyeed inay waxyaabo dacaayad raqiis oo been aan jirin inay ka faafiyaan oo maxaa la yiraahdaa hawo Soomaaliya la celinayo hawo Soomaaliya hawada iyo dhulka iyo waa suffering wadanka qaranka waxa weeye calaamadii qaranka weeye shirkadna ma bixin karto cidna ma siin karto shirkadna kama celin karto dawladda Soomaaliyeed dhulkeeda iyo xuduudaheeda iyo hawadeeda iyo badeeda ayada maamulanaysa ayadana ka mas'uul inay maamusho marka shirkad maxaa la yiraahdaa ama Somali Civil Aviation ama cid kale oo lamidana go'aan kama qaadan karto oo mana sameyn karto cidna ma siin karo cidna kama cidna ma wareejin karaan kaliya waxaan anaka waa run upgrade in la sameeyo qalabku waa rakiban yahay oo loogu talagalay in hawadan class-ka iyo joogto G-ga laga hormariyo ilaa class A la gaarsiiyo qalabku waa rakiban yahay shaqaalihii loogu talagalay inay qalabkaas ku shaqeeyaan qaar badankood waa soo tababartay waxyaabihii loo baahnaa satellite linkigii loogu baahnaa garoomo kala duwan loogu talagalay in maxaa la yiraahdaa lagu dhajiyo ayakina waa meel fiican ayay marayaan waqtiga loogu talagalay ma lagu sameyn karaa waa another case laakiin in balan loo sameeyo oo balan hay'addu iyo shaqaalaheedu ay balan iyo qorshe ay u sameeyeen heerkaas lagu gaaro balankii waa sin laakiin balankii waqtiga loogu talagalay inuu gaaro inuu ku dhamaado waxa way moogtay waa wax dhici kara akaw iyo Somali Civil Aviation xiriirkooda markaas uu joogto u socdaa waxyaabaha markay u gudbiyaan hawsha halkaas ay noo maraysa wax iska soo bedela kaas concern buu keenay karaa haddii saas ahaato hal la bedelo si hal loo bedelo waa laba hay'adoodu shaqo ka dhaxayso marka in wax un laga dhigo la yiraahdo ayata maxaa la yiraahdaa akaw waxay keentay concern weyn oo mushkil ah dhacaysa kana yeelaysa haddaas aan sameysan wax meesha ku jira maahan waxaan isleenahay xilligan wax loogu aadiyana aanan garanayn ashkaas aan isleenahay waxay dan gaara
ayay leeyihiin inay rabaan inay waxaan cambaarayaan oo xumeeyaan ayaa ka dambeeyeen. Waayahay wasiir, ma jirtaa baahi ama aada dareemaysid ama dadaal, inkastoo wasaaraddu ay dadaalayso adiga wasiirkeeda aad tahay, in xagga duulista hawada sare marka ay timaado waxyaabaha ay dadku ama shirkada ay aada u hadalhayso waxaa ka mid ah shirkadu labada hawo, lakabka sare iyo lakabka hoose, waayahay iyadoo hay-adda duulista rayidkaas iska ay jirto, wasaaraddu ay maamusho, wasiirkeedii adigu aad tahay, maareeya gaar ah uu jiro, ma jirtaa xafiiskaagu ma dareemayaa baahi in hay-ad kale ay si ay khidmad u hesho ay suuqa gashan karto in Soomaaliya hawada hoose ay hay-adda duulista maamusho, tan sarena aanay wax awood iyo aqoon aanay lahayn? Yaa se iska leh sharciga siinta fursadan shirkadan ama shirkado kale? Maxamed weli waxba moodaana iska kiin qaldan tahay. Shirkada haddaan kuu sheegayo factor la yihaahdo, waxaan hawadan iyo hawsheeda kuma jirta iyada. Waxaa la yihaahdaa deyn maqan, deyn debt collector waxaa la yihaahdaa, deyn maqan, deyn inay aruuriso noo deyn raadiso yay rabtay tiraahdo, maxaa la yihaahdaa anaka deyntaas idinka maqan oo lacagihii yaata aruurin weyday, yaan idinla dooni karnaa oo idin dooni karnaa, ay rabeen inay dalbadaan oo kambanigii lacagtaas dooni lahaa inay hatay, laakiinse wax hawo quseeya, hawada soomaaliyeed quseeya maaha. Hawada soomaaliya ama lakab hoose ahaato ama lakab sare ha ahaato, dowladda soomaaliya mas-uulkeeda iskale, dowladda soomaaliya maamulaysa iyadaa iskale, cid maxaa la yihaahdaa markii lagu soo wareejiyey oo toos u soo wareegtay halkan gacanta soo gashay, maxaa la yihaahdaa iyadaa la soo wareegtay. Waa laga yaaba markii hore inay dad rabeen in meelo kale la geeyo, hay-ada kale, waddamo kale loo reebo, waa waxa dhici karta, laakiinse waxaas waa dhammaatay. Hawada soomaaliya hawadeeda iyadaa toos u haysata, iyadaa mas-uul, baahina ma jirto. Shaqaalaheedu waa u tababaran yihiin, waa yaqaanaan kabaasitigeeda iyo awooddii loogu talagalayna waa leeyihiin. Baahi maanta hawada soomaaliya cid kale inay maamusho loo baahan yahayna ma jirto. Taasna marka markii waxay koonfurgareyso buuxisay shuruudihii loogu talagalay inay la wareegto waqtigii loo soo wareejinayo, waahihii aasaasiga ahaa oo basic niskii baahidii aasaasiga ahaa loo baahnaa, markaasay buuxisay. Hadda wixii ka dambeeyay waxa weeye meeshii baahidii aasaasiga ahaa kalaaskii aan ka soo bilowno G ahaa, si uga tagnaa oon hore ugu soconnaa. Maxaa la yihaahdaa Soomaaliya hawadeeda ay ula tartantaa inay noqoto, maadaama uu leeyahay waddanka Soomaaliya meelaha ugu badan, ruudadka ugu badan oo diyaaradaha soo maraan ay tahay, inaan hagaajino maxaa la yihaahdaa heerka ay hadda joogto, inaan sare uga qaadno oo jiiga ka dhaqaajino oo meel ka koreysa inaan geyno.